نوعا waxaan ku doortay waxa waaye تيك توك ماركي جيمك او بلابناي قبيل مجرين هيه ننقر صنم ما هين هيه وعدة هايوال أباي هيه تاسو أي تهيني ماركي عن عياري تيك توك جيم لا يمرهن يبكار له وعدة سي ينقفت له درن تتكي قاسا هيه dadkii gaasa aan ka mid ahay anoo weliba dambiye هيه badan soo galay anoo dambiya dadka lagama dhex saaro ها marka ماكو dambiilayaashii lanaha haddii aan la dhihin ba waa dambiilayaal meeshaan meel caadi oo soomaali u simanta eed soomaa qof walba dee qabiil u leeyahay adi qabiilata ani qabiila ah qof walba waa qabiil ma garata laakiin si caadiya oo aan cunsurnimo ku jirin oo aan ku jirin qabyaalad baa gistu lagu gudi jiray markii qabiilka loo bedelanay anigu ogba inaan awalkayga hore dambiile ahaa aan waxaa aroornay soomaalida san moodiisa maahane alleele waxaa la joogaa marka ay ku habooneed ee ismacsalaamaysaan munkarka iyo naxliga iyo qabyaaladda